Welcome guys, welcome, welcome, welcome. So the wada, so the wada. Siyari, so the wada. Out kay ka malamak la? Out kay ka malamak la? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Damanti. Out kay ka malamak la? Out ka. Out kay ka malamak la? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah. Waayid salaama ya damaantii, damaan sad u dhantiin waayid salaama ya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baad salaam. Kulli barnaamijkayga highlightkiisa sida aan ka dhigay. Horta ilaahay cadaalad ha noo dhaliyo dalkeena ilaahay umadeena cadaalad Allah si madaxdeena ku cadaalad noo xukuma Allah naga dhigo shacab madaxdooda cadaalada ka dalbada oo cadaalada ku taageera Allah naga dhigo shacab dulumka isku taageera ilaahay naga ma dhigo ubax qasim aan suule walaashay macaan oo ku salaamaya shacabka kala waad iga duwantahay walaashay macaan iga weyn baad tahay maasha Allah dhammaan si islaamnimana waa idin wada salaamaya gabigiin marka inta kadib kullay mowduuciga aniga hadda waxaan ka dhigay Jareer weeyo qofkan miya horta cadaalad darrada ugu dhacda Soomaaliya ka jirta mise waabal cadaalad darrada way ugu dhacdaa oo masiibooyinka iyo xadgudubka dhibaatada way ugu wada socotaa dhamaantayo ta kale ma qabiil la yiraahdo Jareer oo isaga si gaar ah loo dhibayo oo Jareer baa tahay loo dhibayaa jira Jareerku ma qabiil ba sida hadda Soomaalida ay leeyihiin oo kale Beesha Jareer ma beelba bise Jareer waa qofkii timo adag waa kii horta annaga Jareer waxaan u naqaanaa qofka timo adag xaqiiqada marka laga hadlayo Soomaalidu qabiil lay leedahay beela gooni ahay kala leedahay beel walbana magac bay leedahay beel magaceeda la yiraahdo Jareer ma jirto Jareerta dan walbay ku jirtaa Soomaalida inta ay ka kooban tahay 4.5 ka ayay ku jirtaa dawladda iyo waxa lagu qaybsaday dalka ayay ka jirtaa marka waxaa jira dad badankooda u Jareer yahay madaxooda u Jareer yahay waa dana beel waa jira laakiin magac bay leeyihiin beel bay ku abtirsadaan magaceeda ay wataan magacoodu ma aha Jareer Beesha Jareer yaad ka tahay Jareer hebel Jareeran ka ah ma jirto beel la yiraahdo Jareer ma jirto mursal galbeete warna calada iska daa adiga ay ku xuntahay warna calada iska daa walaal waan ku nastaxaynaa maali walba soo gashaan calada taa umba afkaaga haysa marka Soomaali dhibaato badan ayaa ku dhacaysa qabiilna u gaar ma Soomaali oo idil shacabka Soomaaliyeed ay dhibaato dal iyo dibad haysataa haba loo kala badnaad wax waxaa jira la oranayo majority iyo minority majority-ga inta badan dhibka wuxuu ku dhacaa dadka oo minority-ga oo ay ka mid yihiin dadkan xataa oo beelahoodu yaryar yihiin ama had timo adkaadaan ama had timo jilcanaadaan shaashiyada ka mid a dibilcadka ka mid a tunnida ka mid a dad badanaa jira oo aada u qabiilkooda u yar yahay oo lagu tuntunto waa ay jiraan balse masiibada kuwa la leeyahay dad bayba ku tuntaan ayaysanba ka marnayn ayada laftigooda ku dhacdaa maxaa yeelay qofka qof dila masiiba ku dhacday isaga laftigiisa iimaan buu beelay cadaab baa sugaya ciqaab adduunyaa sugaysa isaga laftigiisa masiiba ku dhacday marka horta maxaa sababaya dadkan timaha adag waxaa ku jira dadkan timaha adag oo hadda iyaga Jareerta ismooda oo qaar qabiilkooda uu Jareer yahay balse qurqurux badan haddana timaha adag waa ay jiraan waxaa ka mid ah reer Shabeelaha dadka la yiraahdo
waxay degan Soomaaliyana way degan kilinka shanaad way degan qallaafay degan qarbidahar ay degan ma arkaysid nin reer shabeella ah oo ooyey oo jareernimo la iyasaya inta lay waa dad codkooda bacsada waa dadka wax dad wax la qaybsada Itoobiya haday joogaan codkooda way la qaybsadaan Soomaali haday joogaan codkooda way la qaybsadaan waa dad isku tashti wax garadkooda waa la arkaa culuba adduunkooda waa la arkaa waxyaabo badan laga arkaa waa dad ummada dhexgalay laakiin haddaad adiga istakoorto de cidina kuma takoorin adiga istakooro aqbalay loosernimada qofka hadduu looser noqdo qofku waa aniga waxa ugu dhigi karaa you are loser laakiin haddii aan aniga accept gareeyo oo aan ogolaado inaan looser ka ahay de ninka ii yiri waxba iima dhibin aniga loosernimada isku ogaado isku qiray marka waxaa jira sababo dadka loo dulminayo oo ay ka mid tahay in cara alla ku dhacday laftigooda iyadoo la dulminayo ka wax dulminaya in cara alla ku dhacday ka la dulminayana cara alla ku dhacday marka qof baa wax dulminaya mid uu iska dhaqayo isaga lama dilayo waa kan wax dilaya cadaab adduun iyo mid aqrabo way ku socotaa kanna mid adduunya ku socoto waa la dilayaa waa la ciqaabayaa waa la yasayaa wixii oo idin la hadara ilaahay ulama noqdo iyo diintiisa ulama noqdo iimaankiisa ulama noqdo ee qabiil iyo waxyaabo quraafaad buu ku raadinayaa horta ismala marka dhibaatooyinka meesha ka socda labadaba carada ilaahay baa ku socota marka waxyaabo marka keenaya jira dadka qabiil walbu ahaado qoob walba waxay leeyihiin culimaa u diin bay leeyihiin aqooyahanay leeyihiin cuqaal bay leeyihiin dadkaasi waa dadka dhisa beyska shacabkaas iyaga ay hormuudka u yihiin aqooyahanada u yihiin oo culimada ay u yihiin oo ay baalkeen waxgaradka u yihiin maxaa looga waayay dadkan calaacalaya ee maalin walba annaga waana la quursada dhul baana laga dhaca jareeraan nahay haddaan soo kacnay kanaan maxaa loo la'yahay culummadooda hadlaysa maxaa loo la'yahay cuqaashooda si caqliyan oo xikmad ay ku jirta hadlaya oo ummadda la hadlaya oo wax xaqooda ka dalbanaya maxaa loo la'yahay maxaa loo la'yahay aqoonyahankooda iyaga horumarkooda ka shaqaynaya maxaa loo la'yahay waay kaliya loo hayaa naag inta iska soo fariisata dhe qabiil hebel jareer waay annagaana laga dhacay dhul hebel jareer waay annagaana laga dhacay kan hebel jareer waay oo ummad kala sii af lagaa daynaya adiga dhib uu kugu dhacay saxiix taa cid inkiraysa ma laha ilaahay dhibkaaga dheef allah kugu bedelo laakiin inta soo fariisato waxaa loo baahnaa xaqaaga inaad si maskaxyana xikmad ku jirto islaamnimo ku jirto soomaalinimo ku jirto aad u raadsato okay xitaa haddaad dagaal qaadayso oot rabto waxaaga inaad xoog ku dhacsato waxay leedahay weyn loo mara iyada laftigeeda waa inaad bulshadaada dhistaa dadkaaga dhistaa horumarkooda ka shaqaysaa iyaga awooddooda iyo quwaddooda aad ka shaqaysaa not inaad iyaga dhibaato kale usii keenta markaad qabiilo kala sii caayayso ood leedahay kuwaas annagayna yihiin habar gidir jareer waay mareexaa jareer waay ama jeerteen jareer waay intay ka yihiin ood leedahay waxaas waxba kuuma noqonaya dadkaas mar hore magacyo isu bixiyeen magacyahooday leeyihin xataa hadday jareer yihiin way tashteen adigaagan oynayo iyaga tab ay tashteen ha isku hadleyn adiga ma tashatay waa may okay walaalkaa kale oo meel hadda dulmigu ka badan yahay joog sida hadda kii maraykanka kasoo hadlayo kale iyo kuwo badan oo weliba maraykanka iyo yurub iyo qurbaha kasoo hadlay iyaga waxay ku hoos nool yihiin dowlad maamul leh oo sharciyeysan ku xadgudbaysa male walow hadda adduunkan meel sayf aysan jirin haddana sharciga markii loo dhaqaaqo soomaaliya waa ay ka ruyihiin in asagiyo meeshaa jooga oo si wanaagsan u jooga nabad ku nool uu walaalkii kismaaya jooga ama jilib jooga ama jamaama jooga ama bu'aala jooga uu colaad ku kiciyo uu dhaha istaag $5,000 baan ku siinayaa madax ogaadeenkee ninkaa ma reerkiisii buu horumarinayaa miyuu aarsanayaa ma wuxuu u keenay dhibaato horle maxaa yeele maanta ninkii jareer oho lagu arka kismaayo ee kaasoo horbaxa waxaa mala leeyay madaxa ugu raadinaya $5,000 baan inuu ballaqaad what about hadii meeshii dulumkii wuu yaallaay haddii inta looga horumaro haddana dhibkii la gaarsiiyo mid kaloo iska caraysan oo iska indha gudgududan oo jareer inta la arka haddii madaxa lagu dhufto yaa ka shaqeeya ma adigaa ka shaqeeya mise ummaddii kaloo shalay wiilka naga dilaysay baa ka shaqeysa may adigaa ka shaqeeya marka haddii adiga aad rabto inaad wax horumariso dhalinyaradaada waxbarashadooda dhis iyaga isu keen aruuri xero isugu oo hadaad rabto xero u samee lacagtaasaan idiin hayaa xero samaysta isugu taga tababarta maxay ahayd hubbaa la idiin gadayaa sidaa basekooda u dhis hadaad rabto si ay iyaga isu difaacaan nasadooda ay u difaacaan dadkooda ay u difaacaan ay ummadana wax ula qaybsadaan iyada laftigeeda waa caqli laakiin saqiir xataa madaxiisa ii keen what about labadii reeroodoo dariska ah midna jareerka ah midna jileeca ah maxaa dhacaya marka in la yidhaahdo hebel cunugaagu rabaa inuu dilo uu dagaal meeshii ka qarxo walaalahaagii dulmiga ku dhex noolaa ee laga badnaa ee adigaba leedahay waana la quursadaa ood hubkana aadan u gadin oodan dhaqaalo siinin dhaqaalahooda aadan dhisin oo maalintii daily breadkiisa magaalada ka raadsanay miyaadan adigu dhibaato horle u keenin mise wanaag baad ka talisa okay
محل إذن كجواي دت أنت صوف فريستا سي عقليا أو حكمة ديسن ديني يا مادي بقى دت كيني ولا هلا أما هكو براروجيان هك عيان ها أبا بولان أما النبات هأقول باقاني محل إذن كجلاقي واي إيه خب إسلام وين أو هو يسوع مالية أو إلهي عورت كده عود كده شرف إلهي سي عز إلهي سي أنت صوف فريستان ودولي بكليب وقادتان أي وحاس وعي يا عرق كبح مكي واحد دي ليا دالوما مس ادي غلفتي غابا دالوم كلا دالوم دالوم دي لي سوماتي سوماتي مركا دي سو دالوم دالوم كلا او دي لي متي دي سو لبا دالوم مي نكون ميسان وحال ربا ان او ديفرنس جيرو قفكا حن يا قفكا لا حمي يا قفكا وحمي وا ان ديفرنس او دخي لكن هدي اني وحميني ان اي قبحي يا نعلت يا نجاسه ايغا سوت adigi lugu xumeeyneen ee inta labadeeda ka sii socota what is the difference between you and me waxa difference ga lugu dhaxay hatta ilaahi wuxuu xukminayaa qofka la dulmiyo ee oo madlumka iyo ilaahi dhaxdooda waxa indhaaba uu ku jira mar ducadiisa la aqbalayaa habaarkiisa la aqbalayaa say habaarkaaga lugu aqbala hadii adiga nacalad ay ka dhacayso laga aqbali maayo hayle adiga laftigeeda wadadi saxda ee madlumka loogu talagalay ee ilaahi uu ku aqbalay ducadiisa kuma jirti aad ka tagtay mid kaloo nacli aad ku jirtaa iyo saqiir kala laay iyo saqiir hala dilo calool doox hala sabay iyo mid kaloo nabad qaba oo jareer ayaa waxaad ku kicinaysaa umad kale oo u soo jeedin oo shalay accident nin ku faraxsan malaha wiilka jareer ee baanta ku dhintay bagaalada Kismaayo xitaa kii dilay kuma faraxsan as I know now kuma faraxsan markaas aad inta soo fariisataad waxaad tiri beel dhan hala laay madaxoodi aad shan waxaad saartay $5,000 qofku magtiisa ma $5,000 ba hadda adiga wiilkaaga $5,000 hadii lagaa siima qaadanaysa wiilka jareer ee la dilay $5,000 ku qaadanaysa marabta waa lagu siinayaa may ma uu ka sharaf baday uu ka qaalisay waay adiga said nin kalo islaameed aad madaxiisi ku saartay $5,000 ugu qiimeysay $5,000 ma adiga ku qiimeey ma qofka dhiigiisa uu ilaahay yiri arladaasoo la duuduubo qaata iiga fudud miyaad adiga $5,000 ku qiimeysay what the hell is going on waa waxa la idiin quursanayo marka aniga markaan kuleeyahay qofka in loser ba taay la yiraahdo waxa ka xun inuu isaga accept gareeyo loser dibada waad accept gareysaa hadda tii dadkan hadda calaacalaya hatta jareero idilma nimanka reer shabeelle waa la yaqaan qof walba yaqaan illa qabr dahr illa hatta waxaan xasuustaa dagaal hadda kor iyaga iyo isdagaaleen qabiilka hawr gidirta la yiraahdo illa ummad kale ay ku soo baxday way isku baabeen way isku baabeen wax aysan inta kuwa laga dilaya kuwana laga dilay ummad islaam ba kusoo baxday gaal iyo muslim ba kusoo baxday dhanka ethiopia lagu dagaalamay iyo soomaaliya inta xuduudaha dhankaas oo dhan baa lagu dagaalamay waa la isugu soo baxay waa la kala dhicay iyagana xaqoodii bay qaateen kuwana xaqoodii bay qaateen si siman bilaa cuqdada bilaa waana la yasaya bilaa oohin ah ayaa xaqooda dhacsadeen marka qofka hadduu isagana isdifaaci karin uu luusernimadana ogolaada uusan culummo iyo aqoonyahan xikmadaysanna uusan dadka kusoo dhexdarsani karin war adigaa isliiday cid ku liiday male ee dulonka soomaaliya oo idil buu yaalla shaqsi walba soomaaliya ayuu ku dhacaa qof walba oo soomaaliya buu ku dhacaa barnaamij hadda shalay maya tar aan id ka hadlay waataan ka hadlay in gedo la leynay diyaarado lagu duqaynayo majareerba dadka may kuwi shalay lagu leynay marka agteeda maxay ahayd magaceedaa iga dhumay iyagana la leynayo diyaaradaha ay duqaynayaan majareer bay ahaayeen kuwii zoobo lagu leynayay 500 qof hal mar laga dilay majareer bay ahaayeen jareer baa tiin miyaa loo leynay may ee dulumka wadanka idil u yaalla dulanka iyo carada alla wadanka idil bay taalla dalko idil bay taalla weliba saacaddan hadda la joogo waxaan aaminsanahay dhibaatooyinka soomaaliya ka dhacaya jareerta inta ugu yar baa kasoo gaartay marka runta la iska hadlay inta ugu yar ayaa kasoo gaartay maxay la ummadan iyadaaba isku mashquulsanba yaski iyo kursigi iyo carada alle inta naga badatay ayaaba qofka jareer ku xalleey waxaad ka dilaysaa iska daa waxaaba leey maxaad ka dilaysaa iskaba daa war maxaa jareerka miskiinka ka rabtaa iska daa waxaad dilin waaba lagaa dhicinaya kii ku dili lahaabaaba yasay wuxuu isleeyahay jareer buu dilayaa lagu dhihi idinka dhibka ugu yar ayaaba idinku dhaca laakiin annaga xabad sigaar baaba laisu laayaa ummadan kaleod leyni way idin yasayaan xabad sigaar bay isu dilaa marka waxaan aaminsanahay dhibaatooyinka ka dhaca Soomaaliya inta ugu yar baa idin soo gaartay haddaysan cuqdadii jirin balse qof isaga cuqdad isku qufulay isaga iska dhaadhiciyay in la quursanayo isaga iska dhaadhiciyay inuu loser yahay haddii qof na qancin kari maayo qof qancin karaa ma jiro
adiga iska dhaadhiciyo in lagu quusto, adiga iska dhaadhiciyo inaad loser tahay, adiga iska dhaadhiciyo inaad yasan tahay, calaamadaheedina waad la soo baxday. Markaad si xigmadaysan shiiqaaga iyo shariifkaaga iyo aqoonyahankaaga ay inta soo fariistaan si sharaf leh oo maamuus leh oo dadnimo leh, ay dadkii waxooda uga raadsanayn oo wiil ay tamaya oo le bas intaa la yeelaya Jareerta waa la korkoraya, waxaan anaga dhalay wixii la aan dhalay, waxaas ma aha xigmadda wax lagu raadsado. Soomaalida wax ku kala raadsado xeerar iyo sharciyo oo dhaqan uho Soomaalida ay leedahay la isu maraa, iyadina ma taqaanaan ma soo mari kartaan, xoog baa la isku maquuniyaa, iyadina ma haysaan, haddana ma maquuninaysaan. War ma waxaa la idiin abuuray inaad caaydaan marka hadaan reer hebel Jareer wey Jareerna laga xaday cunug baa intana laga yeelay, ogaadeen madaxiisa shan kun lagu keenay, ma jeerteen madaxa laga soo gooyay, bas ma intaaba u nooshin oo haddana idinkana sameynayn. Marka Allah laga cabsado dadkiina Jareerta la yiraahdo idinka isliiday, cid idin liiday ma ay jirto. Si xigmadaysan weliba kuwiinaan jooga Maraykanka ee ismooda Ameerikanka oo isleehiyaysa USA mar walba annagana dhahaya USA wey USA umaadan dhala waddanka dhaqanka iyo diinta iyo dhulka oo idin kala dhaxaya waa Soomaaliya. No matter how minority you are, adiga minority haddaad iska dhigto minority baad noqonaysaa, haddaad majority iska dhigtana majority baad noqonaysaa. Laakiin haddaad iscuqdadayso oo duurka isku oodo dee waa lagaa beerahaad ka tagtay, waxaad rabtay in meesha ay kaga caws iska noqdaan oo cidna aysan beeran oo la yiraahdo dad Jareer la dhahaa iska laho halka ay duurku ahaadaan, may waa la yeelanaya, rag ba yeelanaya, waa la beeranaya. Maxaa yeelay Ilaahay dhulkan wuxuu u sameeyey ummadiisa inay ku noolaadaan. Adiga haddaad cuqdad intaad uga tagtad Ameerikaan ismoodo niga ku darsantay oo dhinacyaha xiiratay ood surwaalkaa weyn iyo shaar iyo baalkii koofiyad isla qaadatay, dee adiga is iloobay. Dalkan waa loo soo dad dulanku u dhacay, waa la isdiriray, dhulkii waa la kala qaybsaday. Waxaaga haddaad qaybsan weydood qayb ku qaadan weyd ood isaga carartood isaga hayaanta, waxbaha qaylqaylin raggii qaybsadaa haysta waana wax xalaal. Runta haddaan kuu sheegay, guri aad leedahayna haddaad qaad u soo noqo xeer iyo wax walbaad ku helaysaa iyo sharci diimeed intaba waad ku helaysaa, balse haddaad ka tagtay dhulkaad ka tagtay uu nin iska beeranayo, haddee isaga ha beerto ha ku noolaada xaaraan iyo xalaal waxay u tahay adiga uga tegin. Marka runta in la soo sheega wanaagsan ee cuqdada inta iska saartaan ood waxa la idinka dilaya, haddaad rabtaan xukunka inaad ka mid noqotaan raggeedi usoo dirsada. Jareer way ku jirtaa Soomaalida, madax bay ka tahay, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ka mid a, dalxa ka mid a, dalxa waaye yuuya waa dadkaa dhahlaan wuu timo adagya isagaa ka mid a. Marka halkaa buu ku jiraa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka wey, qeybta timaha adag ee digil iyo mirafle iyo meelu ka soo galaba wakaa qeybta timaha adagood sheegataan wey, kii shalay shanta kun baan reer hebel ku bixinayaa lahaana wakaa reer hebelka uleey shan kun baan ka bixinayaa ninkaasaa u taliya oo dowladdu ah. Marka waxaa wanaagsan caqligiina ha shaqeeya. Soomaalidan sideedaba way isxifaaliyaan, waxay dhahaan caqli lix saac caqli kan, mararka qaar markaad fiirisana waxbaa kuusoo baxaya. What about where caqligaagi aaw aqoontaadi aaw dadkii markii dhibka lidin kaga geysta, culumo badan ayaa Soomaaliya ku nool, waxaad ka bilowday mid lagu muransan yahay oo dhahaya heesuhu waa xaaraan oo isagii lagu muransan yahay oo la dacaayo mid sheekh ay dhahaan aniga sheekh uguma yeeri karo kishki lahaad ka soo bilowdeen, isagii baad dhahdeen kishki ow noo dood. What the hell is going on? Kishki magac nooce ah iyo mansab nooce ah ayuu ku leeyahay Soomaaliya. Waxaa wanaagsan qofka aad dooranayso inuu ahaado qof magac iyo mansab kule, xataa culamaa u diinka Soomaaliyeed haddaad adiga iska dhex weyday culamo iska weyday oo wax diinta kuu yaqaano culmi islaama iyo maadi dadka la soo horfariista aad weyday, haddii aabad qof kala dooranayso waxaa loo baahnaa inaad doorato xataa ood u dhiibato gartaada u dhiibato dhahda walaalow diiniina igu caawi maadina igu caawi ummadda mansabka iyo magaca iyo majoritiga kule Soomaalida dhexdeeda. Marka haddii ilaahay laga cabsado, ilaahay laga cabsado wanaagsan. Marka waxaad ka soo bilowdeen kishki, kishki annaga qaar baaba waxay u yaqaanaan inuu yahay shaydaan diinta islaamkaba ka baxay, dad baaba u yaqaana oo innaga naga mida waa lagu muransay, isagaaba lagu muransay inuu cad yahay inuu madow yahay, adigina murankiibaa dhexda ka gashay, haddana bal fiiri meeshaad haddana wax saaranayso. War raggii aqoon-yahanadiina soo saarta, culummadiina soo saarta, cuqaashiina soo saarta, Soomaalidu dadka ma cunaan, dadka jijilcan ee madaxa jilcan dadka ma cunaan, waa lala xaali karaa iyagu isdilayay haddana xaaltamaan la xaaltama. Kan wax kaa dilay ku aan ahayn oonan kaa ayxanayn usoo wada nagu soo baxday
wan isku dibanahay anaga iyo reer hebel rag iska dilay war idinka reer hebel oo daris ka yagee nugu soo baxday waa idin kala saaraya cidna cid kugu dulmin mayso weliba waa kuu sheegay dhibaatooyinka soomaaliya ka dhaca kuwa ugu yar baa ku ayaa ku dhaca dadkan jareerta iyo dadkan cadcad iyo kuwa ugu yar inta ugu yar baa idin ka soo gaarta runta barka la isu sheego marka in aad soo fariisataan oo dhahdaan ninka ragga aad dhahdaan waxaan saaraynaa $5,000 isagii bay maanta haysataa ninka taariikhdiisa maanta ninkii shanta kun la wareegay kambanigii uu u shaqaynayay waa laga ceyrshay meeshuu kusoo duubay isla kambanigii bay isagoo shaqadii ku jiray waa laga ceyriyay maxaa yeele adiga aqoonyahankaaga hadduu shaqayn waayo oo dhalinyaradaada caqliga leh shaqayn weydi dadkan aad leedahay madaxooda ha la keeno dhalinyaradeedii iyo aqoonyahankeedii baa istaagay si dadkooda ay u difaacaan kiina shaqadii waa laga eryay f b i na waa lagu dacweeyey kilibkii uu isaga afkiisa weliba wuxuu leeyahay I need head and I will pay $500,000 english buu ku leeyahay madaxa baan rabaa $5,000 na waa dhiibaya english buu ku dhahayaa inta kale dhan af soomaali bay ahayd laakiin weliba ninbaa inta sii weydiiyey wuxuu yidhi yah waxaan rabaa madax $5,000 na waa dhiibaya kilibkiisa xataa caqligiisa bal eeg adiga ma keeni waaye caqligiisa iyo maskaxdiisa in kilibkan uu bruuf u noqon karo meesha uu joogo waa u s a bruuf ayaa la iska rabaa xataa soomaaliya oo kale maaha oo qof inta dishaadaysa war ma dilin ma arag ninkaa istaagaysa maaha bruufa la iska rabaa bruufkana waa kilibkiisa isagaa duubay hadda f b a ba f b i baa daba taagan reerkiisii baa la tagay kambanigii waa lagu dacweeyey waa laga sakin garay you got fired okay muxuu soo hagaajiyey shanti kun maanta ma helayaa ninkii dil uu yiri hadduu hadda soo dilo ma helayaa shanti kun ma helaya wallah isagaaba u baahan bacar buu iskeliyey muxuu sameeyey kuwii kale oo xagga jiray wariyeese shan kun nagu qaadan in loo laaya laga yaabaa war dadkiina caqliga lahaa meeye iyagii la yimaada marka waa ni soo qabanaya idinkana ra'yigiina waad ka dhiiban kartaan wax aragtidiina qofkii arkaya inaan reer aniga aan dul saaranahayno waa idiin naseexeynaya isu taqaanaan inta xeryo samaysataan iskuullo samaysataan nothing is too late wax barta ishubeeya shaqaysta dad soo jeedo iyaga isdifaaci kara noqda at least cidna ma weerari rabtaan waa la ogyahay cidna inaad ku duushaan ma rabtaan dhul xataa maanta waa laydinka haystaa la leeyahood u duuli rabtaan male waa ognahay qabaa-illadaad ka kala tirsantihiin been haddaana la isu sheegay qabaa-illada soomaaliyeedood idil baad ka tirsantihiin marka dad beyskooda dhisa noqda caytamina afkiina ha isku baxargelinina dagaal ha ku baaqina aynan waxba ka qaban karin adigoo tabar la dagaal laguma baaqo cabdallah ibrahim hallowle soo qabso assalaamu calaykum waraxmatullah assalaamu calaykum calaykum salaam waraxmatullah horta waa salaam kii garam salaan goobeed maasha allah adi asxaabta dhammaan salaam allah calayk salaam allah calayk ninga hoo barnaamijka haddaan hore u galo ninka odiga ah oo maraykan joogay kulii kilib waa daawaday ninka wuxuu macnaha horta ila akaanin horta xoor oo yarax naqsan kowde horta odkii maqashaa sax waa ku maqlaa si wanaagsan baan ku maqlaa thank you marka niyo kulii macnaha xanaaqan ogta macnaha marar qaarniyo macnaa xadku macnaha uu kula baxa oo meel fog macnaha uu kula gaaraa saxiix marka walaalaheena hadda oo ninkaas ka mid ah kulli horta wuu fududaaday waxaan waa sax hadalkii yarma afka kasoo baxa waa dalgalaa oo waa lagu waxaan waa ogtay waa mida shur macnaa oo galay waa seef gariyey hadda dee macnaha ay ku dacwayeen ay leeyihiin ninkan maxkamada la korinaa iyo ragga macnaa oo ragga ashiis macnaa oo aqoonyahankooda oo ay leeyihiin ninkan waa soo qabananayo oo maxkamada la korinaa bal macnaha arrinkaas ma noqona mana arrin oo arrintan labadan cadda barnaamijka u dhexeeyay inuu ku digayo tan soomaali taas no way kuma degay bal wuuba kaga sii darayaaba marka yuu u daran yahay marka waxaa wanaagsan wax in laga fiiriyo aniga markii walaalkay aan luus gareeyay uu iga dhintay walaalkay laba arrimoodba way ii banaan tahay laba arrimood inaan aarsado oo aan dagaal iyo ku raadiyo walaalkay dhiiggiisi iyo xuquuqdiisi inaan dagaal ku raadiyana waa ii banaan tahay inaan xal iyo wada hadal iyo nabad aan ku raadsadana way leedahay marka laakiin haddii dagaal aniga aanan u abaabulin
oo u tabaabushaysan dhalinyaro adeegi ha aanan dhisin dadkaygii aanan dhisin ha oonan kala tashan haddaan keligay ku dhawaaqo oon aniga adigana walaalanahay dhibkaasu kuma soo gaaraya adiga marka سفي عن آدي آدي سفي عن نعم وليب نفس قال وليب maxaa yeelay وليب maanta سامينا wiilkii lagu dilay kismaayo wiilkii lagu dilay kismaayo مليون ka badan ba kismaayo ku nool oo kale oo joog ninkan wuu hadlay نعم adduunkan سفي عن money the rule money rules the world adduunkan lacag baa xukunta lacag buu yiri hebel qof نعم qof soo dila waxaan siinayaa $5,000 soo lagama yaaba caawa haddii سفي عن wiil jileec ama reer ogaadeenkii uu sheegay caawa uu kismaayo lumo oo dad alla minallaahi uu ka lumo soo lama dhahay jareertii ayaa madaxa ka jartay oo ninkii bay $5,000 kaga qaadanaysa سيف عن ادي ادي معناته هون كسبوا جرا والله ولي بين لها سو بري تبر ويل كلو الله جريرا يعلم لو يعني ديلي مايو سو بري ويل كلو جريرا لو ديلي لو ديلي مايو ويل ها من هي الله يبقى سقال لهم مركب نعم مكون سيف عن سمعي نينكاس عرديس عرادة وحاونا اكسن قفك قفك اسلام كا او قفك مركو عريسي عرديس كنترول قفك اسم ما نعم ريركي وقادين بو وحود مي بس دادكي سلفتك يدو وحود مي وحو وحو قولي مع دادكي معنا اسي او كتا شيء او ولي مساكينتو او وحو قولي مي marka ninkaasi ma reerkaas buu ka naxayaa oo dantoodii waday mise dhibkoodu waday ilaahay baan kugu dhaaray walaalo yaa dulminay reer asaga iyo ninkii ninkii dilay والله maxay u dhaamaan jareer maxay isu dhaamaan والله ina adeer horta ninka horta macnaha horta waa fudaaday fudeg oo fudaaday macnaha ummad masaakiin ah oo iska degan oo dhib u geeyay kulaysa ana hadda macnaha aaminsanahay ma fahmi marka su'aalahayga mid ka weydiinaya walaale soomaali xadgudubyo badan ka jiro cadaalad darba an ilaahay naga soo gaaray ayaa ka jirta waa la islaynaya waa la isquursanaya waa la isdhacaya waa la iskufsanaya waa la isdilaya Allahu Akbar si fiican dadkaas intaasoo dhiba uu ku dhacayo ma jareer ahaan bay ugu dhacaysaa mise waa arrin caam ah oo Soomaaliya wada taal wallahi horta Soomaali horta walaalkii iyo horta dulum horta wuu ka jiraa laakiin ani waxa aaminsanahay Soomaali Maxamed cid cid ama gifmada cid walba way sabaysay wali baad maanta waxaan oo noogu dhib yar waxa waaye dadkan raggan jirid ah iyo raggan walaalay cad cadka sababtoo ayaga dhibma gaarin haddaan dhib dhib gaarin laba iyo hal laakiin anaga u arkay anaga ilaa iyo gedgas Ethiopia dhib macnaa ilaa dhibkan ka socda dhankan koonfurta dhankan waqooyiga anaga hal mar macnaa ma harsan laakiin ayaga maasha dad macnaa beerley waa oo beerood fasha oo degan oo reer nabad ah oo reer jin wabi amka hadda halkan laga diray halkan laga dirnay oo dhib kale ama macnaa keenas leeyahay oo dhib kale macnaa hadan usii horsi marka dadkan inta badan waxay ku andacoodaan dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhaco idil annaga inagu dhacaan iyaga in looga badan yahay ma laga yaabo oo dadka kalaba ay kaga badan yihiin wax dhibka ku dhaca may ayaga dhibka kuma dhacay 1991 kasoo bilaabay ilaa hadda dhibka ku dhacay laba iyo hal waa laakiin wax ugu badan dhibka gaara waa arga kan macnaa walaalahood oo kale annaga meesha aadin tafiyaan okay waa yahay hadii aad horta beesha tahayna waa tahay hadaadan ahaynna ma tihid laakiin Soomaali baan nahay dad Islaam baan nahay wiilka la diray waa nin Islaam ah jareerta hadda aan ka hadlayno ma jareer horta qabiil baa waa dadka timaha adag dadka hadda aan ku hadlayno waa dad Islaam ah maxaad ugu talin lahayd maanta ood kula talin lahayd oo fariin ood gaarsiin lahayd wallahi billahi walaalkeygi horta ani waxaa gaarsiinaa oo macnaa uu baaqaya nimiyuhu waxa tii nimid dad macnaa oo reer nabad aan nabad macnaa horta waan ugu yaqaanaa dad macnaa waxa tii maxfusaar lahaa oo beerahaas iyo haddii noqoto dhankan wax sameys iyo dhankan san aan wax walba macnaa ayaga noo qabilsan marka waxa leeyahay hal qof niga dhintay oo la dulmiye war dulmay kale macnaa ayaan horsadinay arinta macnaa hala qaboojiyo wanaagin hala taliyo insha Allah marka waxa leeyahay walaalkeen oo haddii macnaa atin oo meesha macnaa oo marek oo macnaa kasoo hanjabinay bar insha Allah atin garbaar siyo meesha macnaa hadalkaas macnaa halo xiimal kale oo macnaa hala sameeyo 1-1 hadhilay maya insha Allah kulli Soomaalida horta si walba isu carar baarto waa un dad hadana iyaga dib iska dhaq marka insha Allah waxaan ka rajaynaynaa walaalaheena ninka hadda dacwada u haysta bal in ay waqti fiifiyaan aysan isugu darin mid laga dila iyo mid laga xira in aysan isugu darin walaalkeena loo qafiifiyo kulli hadda 10 buu qaatay shaqadii uu reerka ka bariiseynay uu 5,000 ka ballan qaadayna hadii uu waayo xabsina ayaa loogu darin hal iska soo siiday ummadiisa la noolaada gaala kale ayaana loo gacagelin intaas waan u gaarsiinaynaa walaalaheen insha Allah weyna naga aqbali doonaan marka aad baan ku salaamayaa walaal waad baad ugu mahadsantahay wa alaykum salaam wa rahmatullahi insha Allah arkayo sidoo kale ma sha Allah shakhsiga kale Abdul Aziz Hashim marka ilaahay ha naga dhigo dadka in barki la duumiyo ku sabro Abdul Salaam
السلام عليكم. عبد العزيز حاجب. فارن صاحبك ان شاء الله. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. وكسو قبل دونا ادبن كوكو باهنا زوجل نكنا كاهر مرينا يا بس. برنس يحيى ماركو يما صدر سان ريكويست ادو صدر وان سو قبانيها ماركو برنس سيستم. السلام عليكم. يا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دوبنا صاحبك يا عبد اي وريا اي ورا دوبنا اي ورا اي ورا عفمات كاي وريا وافي عنا باشا جرير وادي يا نيغا ان كم دهار يا دل قدي ما هو دهار النارت ايه بس جرر وين مظاهرات وين النانيو انا كاد ما قال لوغان غوبين لوغان غوبين مو كنتو سا باي باي هاي توسين لكن دتك waxay leeyihiin aniga jareer waxaan iri dadkeen antimaha adag waay iyagana waxay leeyihiin waa beel oo qabiil waay leeyihiin marka dadka inay qabiilada antimaha ka kanana ari ari mel melira dhanaana dharoy lix morod aan ku soo barbaare sax برادر مركز جريمة هي لقام محيق صاحب لقام محيق لقام محيق ما شاء الله جريل عن كلية معهم ضد قونية أما ضد جزيد قونية ضد صومالي كميت أواي أو عفك صومالي كوادلو أو عن بقول كيو بقول إس أفامين مركة ما دام هذا صومالي ده نبقى كدنا عي صوماليا واحد جريل وقارا رامي صوماليا وإذن بدول بقى كجرة Somalia itu loko jira berada. Somalia itu loko jira. Mana jenis kiriya? Jenis ada un. Tadil lulu ke arto. Tadil lulu ke arto. Ente bokol kiri bokol wa ambarene na. Wei kula ke anu wa. Dat un. Dat Somalia an meteli kirno lito wa. Marka dat kan umale insi jenis batah lo ugar sana ya. Oh Somalia ni kita kena dat ke ugar ugara. مركب مح سيد وارك ويل هذا دره الله مدحي لك أنا شو كن ما كنت يبي يائي يا ناكل وقيلين يسول هذا أيضا غيره بالجرير وغيره بالجرير وقبيل لك هذا دو عايسي مركب متاعي رياكشن إنه يكب حيان بنا رياكشن كاس ما أهم ما أهم برا دارته دتك الصومالية إن لك لفقوه أم سنجفقوه وعزريد ولا قتني دو كنوا كتني أو مركب هذا إيه قام عزريد دو ولا صول اسمه رنكر ما يهدو أيك وحكى كان حناقة كان براد ما ونيشنا نه ون بيبولا نه إن سو استعلانا أنا يهد ما أنت أونلاين تهدد كان وجعله إن فيري دوبا هذا أنا بعمل لي سو شيء نينك واحد دليبه أسوق دانس جرينا يا أو بادي ديجنا يا أو فرح سن أو عوينا يا أو هيسة يا وحمد دليب وعريسنا واحد دليبه مركا عرضة إكسكيوز ما نقط إنه قف كان عريسنا واحد سمينا يا كل واحد يلي يبي كل وعريس لاي تيب توب جلاته سبب عنا يا أفرح سنة هيس هيس يقف مدلين مدلين مرك عرض إكسكيوز لقى بدي جاي رياكشن كوي واحد أنا كبرين رياكشن كوي مسح سيئة إن أي نوع عصو نمان ما يمسح سنة مسح سنة لكن وح أي مركز واحد نعيم بدين لكن بس وح أنصمال نما يعني بقى ضد إسلام دكان أي كده كمان ما إهم بس لكن ونيو ولا جبت بدي ولا جبت بدي هلا أنا كمشي عمبارين وعمبارين إنه بيش جرير وين ما بعد ما أنا ون وعمبارين إنه أفكلك عمبارين إنه ما جانتك مع عمبارين إنه كان تلفت كذا ديتك تتبابوش وباهنت هاي لكن ما إن أمة سكدة جن أو مساكين الدجال كنا واخذ أديكو أنا وحبا وقام الدجال دجال إنه إعلام يسمعهن دجال إنه إعلام يسمعهن من ذكرته أمة إسلام أو أكل بتبادي كرتو دي جدا أكل بتبادي كرتو أيلي كرتو ميت كلية عاد كده كرتو أفكار وأعرف تنيك مانديلا هاي yes مانديلا وأعرف تسيد الوقت ماذا أم بو سيد حبسيد وقت يدي وقوقات وأعرف ت مركو صوب هنا فعل مصوب بنين منع منع عرقلين صح مركو دتك وحكم مغن
فعل كاسل ديدها جعان تاسل ديدها تاسنوا عمبارين إنه ويجع عم الدجال كله واقع عم بعلامي مدة كله تنني هو برضه برامجها وده برامج كذا إنه كفر حسنا ما دام أنا ما دا وحاف الدواء كتجارت ودود كني بيبي أنجرا ما المشا نسيت لي هاي تاي تمام لكريست ما شاء الله ويا بنا ما تتنتي وينيد أنك رادينا وكاوي به دير مرة السوق وكنا هو بقعد كيسا بلا بركيس ما قاعد دوبنا ماذا وذني هذا دوبنا وتتذكر كلا وسوق ما كرباش الشمال ما المي زايد الكوسو كرباش كسائنك خبغة تعرف هاوى لكن ما ي... أنا قطعت كاسين اللي يجي اللي ما بشربين بدات كاس ولا عليه بهايين حوجا لمن بيسوي ربوتين وأنا كلا بعد هذا مايجا أف ماي مايجا برامش اوكي اوكي ما شاء الله برادر هي عاد بنكون سلامه يا دتك صفكو كوجير ما شاء الله برادر قلنا جانسي برادر هذه فصلنا جرام اول والسلام اي لاف يو لاف يو تو برادر باي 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 ما شاء الله ما انت وحلا سوق وتمل سمسم الله يسمسم سوق مع مقدر نينوي من عاد لطيفه مايا واكو سوق انا لطيفه سوشيال request soo dirso dadka taqaan kelima soo qabana maxaa la dhig waxa inta live ku jiray inkaan ka arkay maxamed qadar assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mustafa garab garab arka wa alaykum assalam wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh arka cadaado soo dhawow adiga libaaha libaaha waxa ku ila ku ila ku adiga arka waxaad libaaha partner ku leeyahay wa garad ma sha Allah soo dhawow waa lidi ku dhigay idinka laftiina waa maqleysay bay waa ogahay adiga dibka habar gudin hortore aad sheekadooda wax u taal ma garad dibka habar gudin hadda habar gudin raay bogt ya aye oo sawsi dadayay baa aan sheegay oo bida baal ya baal waxa jira bitaqana baalka ii sheeg baalka ilaa ii sheeg qof kale diidinka way diidinka baare looska looska soo qof kale ma si qaado ha ha looska soo bas laba siyo qolof fuulaya bogt ha sa gudaha ku jira la cilaa bogt qof kale ma cilo sa sa ya meel soo taatoore sa waa kula socda markii looskii habargii looskii noqotay waa la sii jibiyay loos habargida u tagay markii loos markaa jibisi baad habargida u tagay bogt sa sa ya iyo saasa ka wada markaa madaxweynuhu waa soo dhaweeyay hortoore nabakii habargira hadaan horto toobiga gelar ila dhaxgala barra ka bedelo ila dhalo laakiin abaar aad dhaxgalay ii kaadi nabakii habargira dhaxgalay maya kuma ogolaanay kuma fasaxay waxaan kuugu fasaxay hawl kala meesha ka bilaabanaysa ninka kale soo gala iyadii daba kacaya marka tan kala dhinacaan kala leen kaga dhagayay naag baab idinku dhaganeed oo lahayd habar gidir iyo majeed arigu waa aaminsanahay Allah baaro cumar maxmuud iyo cayrka iyo saruurka Allah baaro sax ma garad maxaa laga baaraa marka diyaareeda dee inay iida jireen ma garad horta naagtaas dhul badan oo liidinku haystay ayaa idin xalaalaysay war isuma haysa laakiin wallaahi naagtu wax badan bay kaana sharab abi sabaq leh ama dhulki buul mareer iyo jannaala iyo dhulki hoos ilaa ee shalambood iyo liidinku haystay oo la habar gidir ba ku soo duushay waa idin xalaalaysay walaal ay maayar waxay ba tiri reerku waa anaga ay tiri anaga ba hadda dhulkaas ayaga dego marka saasay baad xalaal inuu kugu tahay wallahi dawladda kula doodi kartaa meel walba kula doodi kartaa iyaga aba garab idin la ereyo kala soo dhawayay chaadiye wariya habar gidirto shareer weeyo alaab og ba alaab shareer ba magrad because waa waxa ka baa idin xalaal ay si ma waa dad bar dhaqan ma sha Allah okay dadku ay soo duubay idin xalaal ay si
هذا كبحه نيكي نيكي شرف فيديو قصده وي نيو مصطفى نيكي آد مقدمي نيكي رها جرير كشجر عليه أو فيديو قصده وي أو صار نيويورك وحيد آد من نيويورك ويشو قحطع ما قرب ما كان شو كويل قف وقادير عمله حس عليه كيرو absolutely he was get mistake because ولكن يو واحد متقنو قلما هنا فراس قلما هنا وقت ignorance سيكا كينيا ignorance كيرا أنا قلما هاي أوكي ده إنجليز بالعقل أو وحي كان أو وح برتاي إنا أهاي ما أها بعدها إنا أنا قل نيويورك شو خوفك وا وح وحاجر ده أنا وح ببر ناجر أو إلي تريد وهذا إلهي جراد يا حكمة سي أنت بما أها نكر absolutely brother مركا مركا هذا الكيس وح كي دالان كرا isaga iska dhaaftiisa xitaa umada uu u hadlayo waxa ay u sababi karto xitaa muusan cabir muusa dadani hadii maanta wiil sida aan sheegay hadaa wiil koorana waa u sheegay wiil yar oo saqiira hadii caawa uu kallo mo kismaayo oo min allah uu ulum ama mid iska batego gaari raaco tahriibo reerka ka dhuntay waxa la oranayaa jareer 5000 baa lagu qaadanayaa jareer kale in loo laayaa laga yaabo yaa ka shaqeeyay marka he don't put the magacmadi ma qof madaxiis قبيل ذنب سوقاتي إنه مدرس العك ساري سنكون العقبة لكن أسكي ما سهلي أو سهبي أو وفي عقل عقل بدل مرحل وعقل بدل مرحل وقت لما بقول عقل إنه قالوا أقف عقل وش خياف في عن وقت يا هل سؤال هداك ويدي ورني أو غير كان أو جريرت الشك أو نهوان على يسا أو تبى نلوجي يستاهل علماء ملاهمية أو أقوياها الملاهمية نين هجامية عن سياسة ذي لو عقل له ضد كلها الله ملاهمية ضد كأنت محلوجة وهديين بلجر بقولك سكي أنا أقوصه ليا مسكرة ضفرت كل شو وصه وريا وبكاس ركاس عايكنا وبس فرن وقبيل كيجا وإن شاء الله هي بقولك سكي أوكي أوكي واحد كنا هالمية دورة بورن لكن نيك والله وأنا حتى أنت تكعيك العذارة بكرة نيك علي هذا كله حسين إسماعيل إبراهيم he's my tribe too بكرة صح عير بابش كبو حبي عير كبو حي سلمان بكرة هد هدي ما دت قاضي على قهل ياي دبله ها حسن إسماعيل إبراهيم وبقرته وعير نيك وبقرته بقر بقر بقرسكي وسلمان أنا خوشة حتى أنا خوشة أنا قبيلته خوشة بس كبر واحد صح صح سوق و نكى سوق وديو حسن إسماعيل إبراهيم وقرة متقنع موجودة حسن إسماعيل إبراهيم هذا هي صوت درس هذا سوق بنايا إسكت مجانا تكنا هي هي أساس سوق بنايا يبا يا هي أساس سوق بنايا يبا هي بريس و يجيكوا أرجع سوق واسكى وكبر يا هي أبشر فوت عدي. أنا قبل إسماعيل. جال جال أوكسلامي هانس أصم. والله أنا وسلام يا. ما شاء الله أي حب والله جاب هذا قاضي ما شاء الله. هنا تقارنان إين كلمة قانة حجري أبوان سوماليات. قول لي أبشر نور فرح بعلق. صح وحويري صح ان هدي اللي اسقدريو مرتدو قيمة اللي هذا هدي هالكا سفي عنو نغيستي هيا هدي اللي اسقدريو مرتدو قيمة اللي هذا هاي قصد كيو وجيددو وقيرة قليان قيرة قليان سيداد وقو تمسين نفله وقصو عن وقصو عن كما قلت غير شيك دتكون إيجا مغاتان إيجا مغاتان قف وليبا وحنو نوقبتي قلتكون نوقيستي ديوانا قرن باجرو لوغو قريا لوغو قريا ان وحان تاس ان اقول لي هاي ان وحان جري أبوان كلو سومالياد اللي يرادو عبدالقادر حرسي يميم يميم سيجان وحنو يرادي ان
ننس فان شيء واريس نوت لكن ما ماكلا جرتون قادنا يا ابو يري هدين لغو موسو قلت على اسكو موجيا صح قلت بيش جرير ويلي وابيل صوماليات نبك اللو جيستي نكان ورالكين ولود ليكس مايو اني شعورتي اذا إيه انت الى مبدا اي بشي اذا اي ضدك عن صاحب النهاي اسكو مبدا بان كم بدايه سنهاي قلب باللوجيستي لباتا اللوجيستي وما باهنا مانتا اللي يرادو نمبا لدلي اي حال بالبحنا وما باهنا وحي وباهين اللي يرادو ورولا ليالو نكي وحقيستانا واكنا أنا ينرالك منهن لموجيه درينك شعبية دا أما مالي عنك نبك جيستي وليه أنا أمريكان جوغا إن أنك عبسناي إن أنك غرسناي ملاني قبيل كيغان كو جوغا هبر قيربان كو جوغا عيربان كو جوغا أيالان كو جوغا مفانت صح معنى يوحيتا دل وموسى قرطال اسكو موجيا een hadaan soo noqdo een jirir weyne gudhood intee qeeliin waxay raadeen sarur waa jirir een halmida ay ii sheegayaan markaa een Soomaalida taariikhda si fiican u maracdo waxa la yiraahdo markii la arkin la yiraahdo waa niyir sa laakiin taariikh badan oo gaay sa dulkan la yiraahdo Middle East iga أما فلسطين أو تغانا هذا سوق جابي حتى إسرائيل لحيت مات 1946 سي مات صح سوماليا ودنك سوماليا اللي راد صح دد بالوغيمت هذا روتي دي سيغايا هويها كجران غابي غاقي وانا صحيا غابر با غابي غاقي كدبا هي ستا أو كصحي سوء هي هدين لغو موسو gortal isku muujiya ba tiradi gabadhan waxay ku tiri gortal isku muujiya erga saagi dhex gali aan sax erga saasaxaya haye Soomaaliya wadanka Soomaaliya la yiraahdo cid aan ka cabsanaayna ma jirto cid aan uga ganbanaa ma jirto american ku noolahay qabiilkeygan ku jooga cid aan uga cabsana ma leh xaq aan leeyahay waxa rabina ka hadlo sababtoo ah askariga israa'iiliga ah israa'il buutiga uu ka dagaalama صح انا الصوماليه نهي ودن كان صوماليه اللي يراد ضد بالوغيمت ضد باكوريمت ضد باسو دلدغي سيدا اسرائيل اي فلسطين وسدكتي لو سدلدغي صح سيدا اسرائيل اي فلسطين وسدكتي لو سدلدغي وحبايه وحياه بدن او لقرقريا جير ما قرنا يعاو صح من السعودة وكل السعودة صح ورعستي قداي ورداروضه ورعستي قداي عاواس عدينا غفك أنا عدينا ياي ليه قداي بس مريها الله يغادر بس مريها وغادر وغادر ناي رح داروض كلي يوغشا كسي دير بس وكو بس وغي عكر ليه يسو مقالة دمر كل يراد مقالة دمر كل يراد نمان ليرادو أنا مرّب إنا عندك اللي قدر يمر رسيستني مرّب أنا وحيرنا you already قبل كل شيء ما عودي قبل كل شيء بمال بس يعني در واحد دتة وقوي سومالي والسويمت سوماليا دنا وسودجين دنا واللويم سيد فلسطين لو سودجين بيدنا ويم هذا أو عرب يهود أوسكتان وحاجرو سعيد بغش يحبسيا سوت نقلي راد talyaani waa dadkeena wadankan dad baa loogu yimid baa shuruudtan ka taabanayna moqt iyadoo la caytamin waxa la rabaa in inta la fogro runta la iska daba geeyo moqt sax aan bimaal waxa sheegtan marko iyo ismaayo iyo shabeelaha iyo jibooyinkiin wax kulayn ana hadda sheegay mukula dadka ay sheegay waxaan sheegay بيمال
وقوي بدقان وقوي ديكران صح باش رنت انك صح والله ودي والله خمسه انيا مر من ان سيدي فلسطين انت غارن ديح تورن انيا بر جديان لا يرادا صح قبيله بو الصوماليه غعنتنا تابتي هويه دهليسه غعنتنا تابتي عند ان كعبسنينو عند ان جوجينين مريكن او ان جوجو انيغا او انيغا حسن اسماعيل ابراهيم انا قرعه جوجو بعد لو كوجيني لو كان كوجيني صح انا ودن كان صومالي magaca soomaali dadka nala sheegto inay nagu noolaadaan mana diidanin mana u diideyno waligeena ma diideyno sax maxaa yeelay waxaan nahay wiil iyo abtigiis waxaan nahay wiil iyo eedadiis waxaan nahay xid iyo xigaal wax badan ba xirnayna aan waxyaabo badan baan fiirnayna soomaalina baan fiirnayna islaannima baan fiirnayna ninka si jibaarkii mid boqortooyo Korea kusoo noqo dhiyo uu ka go'ay xadkaagana aad buu uga go'aya kusoo noqo ee waxa jeclaan lahaa inaad programka keyga kusoo waa balaay qasayso soo wado caaya laakiin hadda taleefanka dhinaca blogs ka saaro aan runtaan ka hadlayna anay waxaan programkan anay waxaan ماي هلمي او دعايا هلمي او دعايا برنامج كان ها هلمي او دعايا خيرك انت بحس انت وكرت واد يقول دور سميتين هي انا يو حنا ويل اي واردكيس حدو اساق هي حدو هويه هي حدو دارود هي حدو ديري هي حدو دغلي مريف هي حدو انت كلي هي حدو ريح حمر هي وحنا ويل اي واردكيس صح وحنا ابانا عدالك انه هبر قدير اه annagoo nala yaqaano dhibaato inta aan geysanay inta loo geystay taariikhda aniga la yaqaano waxaan u baahanahay cadaalad uma baahan maanta inaan gadaal u noqono waxaan aaminsanahay oo aniga oo nin habar gidira aan aaminsanahay anoo hawiya aan aaminsanahay cadawgeeyo koowaad inay toobiyeen wiilka ogaadeen ee jeel ogaadeen maamada hooyo ah ee iyadoo uur leh markii dhalaysa la yiraahday waa waalantahay ee gabdhii caawin laha lagu yiraahdo uma dhawaan kartaan ee dadkii cuntada u keenay baasharunta laga taabto dadkii cuntada u keenay lagu yiraahday looma keenay cuntada inta laga qaato laga cunay aw alaabti lagu yiraahday waa damqaaya dhigeeya damqaaya sawta waa gabar Soomaaliyeed waa gabar walaashay waa gabar Islaam ah dad iyada ay xigto hadaysan aniga in qaraaca aysan ilaaheen ilmaadeer waxay la tahay ilmaadeer in adeerkay ama in eedaday amina abtigi isma jareer weyne dibka lagu sameeyay waa u istaagsanay qald baa lagu sameeyay anaga ka raali gareeyno ninka ka caayta meesan waxa leenahay deen in xanaaqsano oo ficil uu qaado aha sida aniga u xanaaqilaa u xanaaqay yaa looqta ka raacno nabad gelid iyo nabad aan ka shaqeyno maanta waa aragtaan muuse biixi abdi ninka madaxweynaha sheeganayo snmta mujaahid ka sheeganayay Ethiopia calan lama soo agdhin calankiisi Soomaaliland uu sheeganay lama soo agdhin wuxuu tagay Djibouti buu tagay Ismaaciil Gumargeel buu tagay lama soo agdhin maxaa la rabaa marka waxa loo baahan minimada in la isqeyo annaga oo galmudug ah oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasigeena oo guriis loo galo laay dadna laga dilay oo meedkooduna loo diiday baan galmudug waxaan ku soo dhaweynay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed waa muwaadin Soomaaliyeed idka ihtimaal haday budlaan yiraadeen guri baan ku siinayna waxaan leenahay ku qiray saaxiib annaga waxaan leenahay annaga hadaan galmudugnahay annaga hadaan galmudugnahay hadaan hawiyinahay waxaan leenahay idka ihtimaal yahay guriga aan soo qabanaya yahya shuko waa ku soo qabanaya ballan ninka markuu ka baxay waa ku soo qabanaya annaga galmuduga annaga hawiya waxaan leenahay galmudug iyo dhul hawiye idka xigta ma jirto guriga ma siinayne guriga ma saar rabta ka seexo guriga rabta gal madaxweynaha niba tahay minnima raadinina minnimada in laga shaqeeyo loo baahan dadka in la isku soo dumaa loo baahan aniga kula hadlayo ilmaha aan dhalay aniga
isku qabiil mani hawii daroodan kalna adduunkana hooyada ugu jecel sawto ah ilmayga tarbiye barta diin be barta qabiilkoodi magacoodana way barta cirdigoodi sharafkoodana way dhowrta aniga iyo sidoo kale u taagana hadii aan intaas aaminsanahay maxaa laga rabaa aniga markii waa ina aniga ka shaqeeyo min nimaya ka shaqeeyaa waa am muujiyaa wali waa waxaan ku dhahay hadii lagu muuso garta la isku muujiyaa waad is muujisay saaxiib markii hore xoogaa raisistinimaad noola hadashay laakiin waad is muujisay salaam baan kuu soo saaray saaxiib may aniga Soomaali ahay waa ku dhimanaya haduu hawiye yahay haduu daarood yahay haduu jareer yahay haduu jilaac yahay haduu digli mariif yahay haduu reex xamar yahay nantin a believe aaminsanaha jirto ethiopia cadowayga wiilkii ethiopia ee xirayso iyo maamada ay dhibayso ninna wuxuu yidhi firi muuse biixi halmidaan ku taageera aniga muuse biixi wuxuu yidhaahday waxaan ku faanayaa soomaalinimo ina cabdi ilayna wuxuu yidhaahday waxaan ku faanayaa etoobiyaanimo waa ka dhimanayaa kaasaa iiga dhow hadduu iigoo xataa ma noqonayno south korea north korea annaga qurbaan joogna waa isnaqaanaay north korea south korea ma noqonayno eritrea iyo ethiopia ma noqonayno dad islasayaanahay dad isdhalayaanahay dad walaalaanahay waarid iyo walaalaanahay haddii aniga uu siila dhalan hadduusa aniga ila dhalan ama ilma adeer uu siilahayn in adeerkiibuu ilma adeer la yahay ama oori wadaag bay yihiin ama xiil bay yihiin intaas in loo fiiriyaa lagu rabaa baasha hoosa loo dhigo toobig walba oo la keenayana taas haddaa keenayso waa kugula dagaal galayaa waan u istaagayaa soomaali ha noolaato midnimada soomaaliya ha noolaato brada maashaallah midnimada soomaaliya ha noolaato waxaan qirinaya maaha waxaan la gambanaya maaha cid aan weji uga rabana maaha maashaallah waxaan wanaagsan ayaad bartay waa kaaga mahadcelinaya dadka kale aan keenaynaa dadka la jooskooda ka hadlaan rayiga aaminsananaana la qaataan soomaaliya inay mid tahay wiil iyo waarid iyo walaal xigaal xigto inaan nahay abti iyo eedi inaan nahay dadka inay isxigaan haddii adiga u aragta xataa in uusan ninkan ilma adeerkula ahayn u fiiri ninka aa ilma adeerktiin oo garabka aa ka raadinayso inay ninkan ilma adeer yihiin ama ilma abti ay yihiin ama ilma ebdi yihiin ama xiliid ay yihiin intaasaa la fiiriyo amerikan joogna cid aan ka cabsanaayo malaha magacaygan ku joogaa qabiilkaygan ku joogaa ma dhibaanku ma imaan wallaahi oo billaah aqsamtu billah in qaraca la yihahda waa la yaqaanaay habar gidir baan ku yimid in qaraca baan ku imaaday waxaan qirinaya mara eedadeeda xalinay gudoomiyaha gudoomiyaha doorashooyinka aniga waa eedadii abeel dhalatay wallahi inaan qirinayn wallahi xalimi ismaaciil ibraahim magacaygiina waa ujeedaa maanta facebookgeyga baasha runta aan ka taabanno dadka aan isku soo dudno dadka aan isku soo dinahay qaaraan baan bixinaa shir baan qabanaa waxaa adduunka igu nasiib daran wallahi inaan minneapolis joogin wallahi laakiin haddaan joogi lahaa habeenkaas nimanka calanka ethiopia gadaal iska dhiga dds sheegto hadda waxaan ka shaqaynaynaa annaga qabiil kasta oo soomaali ah oo sheeganaya qabiil meesha nabad ahaa loo celinayaa intaasaa ogaadaan wallaahi billahi tallaahi